السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waxaan rabaa inaan ka hadlo ninkii Faysal Cali Waraab ahaa video uu ka hadlayo. Videogaas ayaa la ii soo diray. Videogaas baan rabaa bal inaan wax ka iraahdo. yaa Faysal Cali Waraabe waa taqaanaa waa jirjiroole maalinba meeshuu joogo u ekaadaa ninkaas. tan kale Faysal Cali Waraabe maxaa ku taqaanaa ruufyaanimo. Somaliland wuxuu qaabilsan yahay ruufyaanimada isku dirka ummadda Soomaaliyeed. Faysal Cali Waraabe waad iska taqaanaan waa oday weyn oo u qaabilsan Somaliland inuu u caayo beelaha kale ee Soomaaliyeed. weligiina wuu u qaabilsanaa, weligii meel uu gaarayna ma laha because dad cay wuu duloobaa. Soomaali iskama tiraahdo hadalka way Soomaalidu been way sheegtaa laakiin been ma mahmahdo marka la dhahayo waa sidaan oo kale. Mahmahdan waxay ku leedahay dad cay waa duloobaa. Faysal Cali Waraabe wuu duloobay baan dhihi karaa. You know why aan u dhahayaa wuu duloobay Faysal Cali Waraabe. waxaan u leeyahay Faysal Cali Waraabe waa duloobay. Faysal Cali Waraabe weligii meel ma gaarin, weligii meel ma gaarin. tan kale isagoo cimrigaas ku jira ayuu 24 saac hadduusan duloobin dad caayaya. cimrigaas isagoo ku jira qof duli ah unbaa caaya qabaa'ilo dhan oo sheekh leh oo shariif leh oo cid walba leh ummad dhan ee Soomaaliyeed ayuu caayaya isaga oo qabiilkiisa ka dhigi jiray waxaan la arag la maqal ka fiican dadka Soomaaliyeed oo dhan ka wanaagsan ka qiimo badan. Wow, maxaa dhacay maanta? tiina waa beenowday. qabiilkiisa wuxuu noqday qabiil Soomaaliyeed, nothing less nothing more. isku mid weeye Soomaali waa isku mid, isku dhaqan, isku maxaa la dhahaa isku dabeecad little bit waxa waa jiraan lagu kala duwan yahay dhaqamada. waxna waa la iskaga mid ayaa la yahay balse buur iyo cir dhul iyo cir lama kala aha Soomaalida. marka waxa weeye ninkaas waxaan leenahay shalay miyaad fiyoobeyd mise maantaad waalatay, mise shalay ayaad waalayd oo maanta fiyoobaatay. tan kale waxaan leeyahay shalay iyo maanta differentka u dhaxeeya Faysal Cali Waraabe ayaa la yaabanaya. Faysal Cali Waraabe reer Somaliland waxa weeye aflagaado aad iyo aad u tiro badan ayay dadka Soomaaliyeed u geysan jireen. sheekh kamay xishoon jirin oo isin kamay xishoonin oo maxaan ku madax kamay xishoon. marka maanta muxuu yiri Faysal Cali Waraabe? yaa maanta miyuu waalan yahay mise maantuu saxsan yahay oo miyirkii baa soo degay? I think maantana miyir ma soo degine. Faysal Cali Waraabe danayste selfish. yaa lacag ayaa lagu siiyaa inuu caayo qabaa'ilada Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed ee kale aan ka ahayn reerkiisa. lacag ayaa lagu siiyaa. xisbina ma laha, xisbigiisa waa kaligiisa ka taagan. ma cid kale xisbi la aho kooxdiisa ku jirta waa maya. wuxuu u qaabilsan yahay cayda. marka caydaas ayuu wax ku qaataa uu quuta cay quuta la dhahaa Faysal Cali Waraabe. Faysal Tanig bay u bixiyeen reer Gabiley, waxaan leeyahay reer Boorame sorry, laakiin waxaan leeyahay Faysal cay quute caydu quuta. waa nin cayda ku shaqaysta laakiin ciyaalada ma aragtay social media ee dadka caaya oo kale ayuu cayda ku shaqaystaa. ma nin xishoonin, waa nin duloobay. ilaahay baa duleeyay. dad cay waa duloobay. ilaahay baa duleeyay. dulinima ilaahay ka muujiyay isagoo intaa la eg inuu caaytamo uusan sharaf lahayn, uusan wax qiimo ah lahayn, uusan maxaan ku iraahdaa ishag garanaynin da'diisii intuu la eg yahay. ceeb caleeg. marka Faysal Cali Waraabe muxuu yiri maanta? wuxuu yiri
حسن شيخ مدحوينه حسن شيخ وإن لا قرب استاغا وإن الله هيليا فشلات با كسعطة ها marka faysal maxaa ku taqaanaan hud rufyaan waxa uu ka wado oo dhan waxa weeye faysal cali waraabe wuxuu leeyahay waxa fashilaya xasan sheekh maxamuud waa daarood buu leeyahay dadkan waa dad daarood lagu saliday daarood wuxuu ka sito male dhulka ma haysto xaqa ma haysto bal maxaa ku saladay waa dad walaalahooda oo Soomaaliyeed oo daris ay yihiin yaa oo wiil iyo abtigiisa haddana waa ku saladan yihiin subxaanallah way eedeen daarood cid kasta oo dulmi wadana way eedaysaa ciday dulmiso wallaahi alcadiim dulmi ilaahay ma taageero dulmi ilaahay garab ma siiyo ilaahay waa xaq soore waa feer ilaahay waa xaq soore ma wanaagsana in dadka cidle laga dulmiyo in dadka Soomaaliyeed la isku diro ma wanaagsana wax fiican ma aha wuxuu ku leeyahay madaxweyne awal weligiis madaxweyne lagama maqalin faysal cali waraabe afkiisa madaxweyne lagama maqal weligiis waa first time uu yiraahdo madaxweyne xasan sheekh maxamuud ya wallahi bila sawfani waa ninkii hadda isaga iska daaye intuu dhaafay beeshiisa hawiye caayi jiray u soo istaagi jiray dhihi jiray yaa weligood ma ay talin hawiye weligood ma ay talin haddii nin aan talin jirin yimaado nin aan tagi doonin baa taga ayuu ugu mahmaahay waxa uu yiri oo kale hawiye dekeday ka xamaali jireen oo markabka ama doonta ina uun laaye sibirka keena ayay dhabarka u dhigan jireen xamaali jireen ma taqaanaan sababta uu dhahay xilligaas sidaas ruufyaannimo dhinac hawiye iyo wuxuu isku dirayaa iyo maxaan ku iraahdaa ii sheeg daarood dhinac wuxuu rabaa inuu bahdilo beeshaas sheekh kale shariif kale oo talin jirta weligoodba hawiye way soo taliyeen wayna talin jireen yaa yiri ma talin jirin aadan cadayuu ahaa crazy man and hawiye wuxuu dhinac ka tusayaa wuxuu ku leeyahay markabki oo ina online wuxuu u soo qaatay waa edab darro iyo xaasidnimo iyo cuqdi iyo xanuun ku jira weey muxuu u soo qaadan waayay ganacsato badan oo Soomaaliyeed ayaa Muqdisho joogta aniga reer Muqdishaan ah way badnaayeen kuwii hawiye muxuu u soo qaadan waayay kuwii isaaq ah muxuu u soo qaadan waayay uu jirdo xuseen ku jiro uu dhihi waayay jirdo xuseen markabka iyo doonta uu keenay xamaaliga ee maxaan ku dhahaa sibirka ah ayaa u xamaali jireen hawiye muxuu u dhihi waayay ma uu dhihin waayo wuxuu u kharaarinayaa qabyaalad ku jirta ninkan wuxuu u kharaarinayaa dadkan daaroodka la yiraahdo waa isku dirnimo waa shaydaannimo faysal cali waraabe meeshii lagu duugi lahaa baa la yaabana aniga lagu aasi lahaa qabrigii qaadi lahaa baa la yaabana dhakadaasaa madow suu dhulka ugu xoqonayay ma uu tukadaan isleeyahay tukasho kama ahane waa tukadaa buu ku leeyahay halkaasaa madow haddana wax kama jiraan salaadiisa waa soo xajiyaa lagu leeyahay haddana 24 saac ummad Soomaaliyeed isku diraya isagoo intaa la sirqay ah dawladda Soomaaliya uu qaybta ka ahaa yaa uu u shaqeynayay de ummadda Soomaaliyeed qayb ka wada ahayde buu 24 saac maagay u caayay marka faysal cali waraabe yuu u sheekaynaya yuu wax u sheegaya dadku way ka horeeyaan wayna ka dambeeyaan wayna la siman yihiin wax ka aqli hooseeya ma jiro isku dirnimada George faysal cali waraabe shaydaan baa tahay shaydaan iblis kii geesaha waaweynaya tahay kii geesaha waaweynaa oo ummadda Soomaaliyeed ku dhex jira tahay adiga iyo dad badan oo magaca Soomaaliyeed sheegta balse aan ahayn DNA gooda Soomaali waxaan dhihi karaa
DNA gooda ma aha Soomaali biyuur oo sax ah ma aha dad badan ayaa jira oo Soomaali ku barxan oo saa'id ku ah oo dheeraad ku ah oo aan jeclayn Soomaalinimada ka soo horjeeda Soomaalinimada halkee lagu arkay qof isaga isnacab jinsiyadiisa nacab Soomaaliga xagee lagu arkay weligay ma arag aniga istubidnimo ka weyn taas doqonnimo ka weyn weligay ma arag aqli ka hooseeyo oo ka liita kaas weligay ma arag Soomaali baa tahay Soomaalinimadaada ku qanacsano Soomaali baa tahay dadkaaga Soomaaliyeed jeclow Soomaali ya haddii laga dhex baxo oo la dhaho Soomaali ma nihin 24 saac wuxuu ku sheekayn jiray waad ogtihiin Soomaaliye way duuban yihiin way yaalaan waa soo dhigi kara markii uu lahaa wiilka Etoobiyaanka ah baa ixiga iyo wiilka Muqdisho iyo wiilka Soomaaliga ah markii uu lahaa waa taariikh way qoranta way taala way duubanta marka qofka haduusan Soomaalinimadiisa ku qanacsanayn Soomaaliyana waa degan heleeyahay waa in laga saaraaba Soomaali waa inay isugu tagtaaba ka saartaa ka erida wadanka meeshu ka yimid aado isaga yaqaanee dabcan meel kale ka yimid ma ka iman Soomaali kama dhex dhalanay maxay taa waxaas 24 saac Soomaali lagu liigan yahay oo lagu taagan yahay hatta waxa uu maxaan ku iraahdaa dagaaladii markay dhaceen Sool reerkii lahaa dhulkooda ay ka soo saarteen oo iska saareen oo dhulkoodii qabsadeen waxaan oo dhan maxaa ka keenay hadda waa durbaan urur Soomaali ayuu garaacanayaa marna aan ku caayo marna aan dhaho qaraxyadoodan ku faraxsannahay Muqdisho ha qaraxdo Muqdisho ha olosho Muqdisho ha gubato ya naagta weyneedna waad aragteen Sahra Bala u halgan waxay u soo halgantay ma naqaan waxay ku hadlaysay waad ogeydeen marka dadka noocaas ah marna in durbaan lagu tuma urur Soomaali ah lagu awrkacsado marna lagu caayo lagu nacab yahay ad ogtahay ya waxay dhahan reer Soomaali waana la nacab yahay la idin ma nabca Soomaali wallahi daarad iyo hawiye iyo cid kastaba idin ma nabca dad Soomaaliyeedaatin laakiin adinka dadka nacab madaxweynaha ugu horeey ugu weyna xataa uu 24 saac daarad u haystay uu 24 saac caayay waad habaarayseen waa caayayseen hawiye waa habaarayseen waa caayayseen waa liidayseen waa yasayseen wax walba xunaad ku sheegayseen mid waxaan arkay dhaa anagu kufsi yaa dhaqan uma lihin anagu haddii maxaan ku rahdaa wax dhacaan gabdhahan isa siinaa yaa si maxaan ku irahdaa isha kaas waa dhaqan Soomaali oo dhan baa leh kufsi ma naqaan annagana ha dhihin meeqa kufsiya ka dhici jirtay Hargeysa iyo Burco iyo meel kasta war meel walba kufsi ka dhacaa meel walba nin iimaan kala jooga oo shaytaan hoggaansaday cidna kuma aha tilmaan kuma aha cadaankan aan la joogna maalin ayaa markasta kufsada wax oo research kala sameeyay aadna haysid intay kufsadeen marka maxaa anagu malaa'ig miyaa tihiin war malaa'ig ma tihiin dadkaanu aragnay baa tihiin ogaada waxaa tihiin waxa aad dheertiin ummadda ma jirto come down oh my goodness dadkoodi way waaleen dhalinyaradoodu way waaleen dadkoodi wax kale ku shubeen wax kale u sheegeen dadkii waxay ka dhigeen stupid miran aan waxba fahmayninba maxay tahay dadkan la ihaanaystay dadka reer Soomaaliland wallahi waa la ihaanaystay aad ba uga xumaa I'm so sorry dad waxaa laga dhigay maskaxdooda aanay ba shaqaynaynin ba fadhidaba tinki aan dhihi karinba wixii loo sheegay kaliya qaadanay wixii lagu shabo kaliya ka buuxsamayaan qalaas subhanallah ilaahay oo rabbi arrahmaan noo sahal amuura dad maskaxdoodii yarayd intoodii yarayd thumunka la ekeed lala qaybsaday lala lahaaday oo laga haystaba maskaxdii laga haysto brainwash lagu sameeyay way dadkan ma fakari karaan ma dhihi karaan war waxaan maxay tahay ma iska baari karaan wax ma iska indhayn karaan waa maxay wax walba haye
hoggaan qab war dad Soomaaliyeed dhaqankaas leh ma jirto dadka Soomaaliyeed dulduleelay dayan iyo meelo waxbay eegaan not iskama qaataan wax walba Soomaalida waa waxay isu afahmi lahaa Soomaalidu warwaani salaamaya ninkaas Faysal Cali Waraabe shalay iyo maanta ayaan ka hadlay shalay miyuu waalaa mise maantu waalan yahay mise shalay buu miyir qabay oo maantu maxaan ku dhahaa miyir leeyahay kasoo jawaaba adinka idin taala salaamu calaykum